iyo horta hal mid isku raacsanahay inaynu haddii aan Soomaalina hal cadow leenahay ah Al-Shabaab isku raacsanahay, laakiin waxaynu ku kala duwannahay qaabka loo wajahay dagaalka, inuu ku kala duwannahay. Ninna waxa u muuqda madaxweynaha tuuto xidhay buu ku qanacsan yahay, aniguna waxaan taagnahay war tuutahan maxaa ka hooseeya. Okay, madaxweynaha laga yaabay inay daacadba ka tahay Al-Shabaab la dagaalamo, laakiinse madaxweynuhu dee inuu isagu ulqaato siduu ari uu dareerinayo duurka uu galo waxaa ka horreysa. Warata madaxweyne hay-adihii waxaan la dagaalamayay ma kuu dhisan yihiin? Nooceebay kugu dhisan yihiin, kula gartay inaad tuuto xidhatay, waxa weeye dagaalku kaa daacadee kula gartay. Laakiinse madaxweyne hay-adihii shaqada ku lahaa dagaalkan kalarka ay leeyihiin waa noocee, waa kalarkaynu ujeedin. Al-Shabaab waxa weeye in wasiir TikTok iyo niman ciidan soo marin iyo maxaanku yidhaahday isoo qabo wasiirka arrimaha gudaha iyo maxaanku saddex hay-adood dagaal qusayo weeye, sirdoonka iyo arrimaha gudaha iyo waxa weeye iyo maxaa iyo gaashaandhigga cadaaladda waxa weeye waa marka u dambaysa weeye maxaanku raada waxa soo gabagabeeyey saddexda dagaal qusay. Laakiin saddexdii hay-adood noocee ugu dhisan yihiin? Quality noocee bay leeyihiin. Dagaalkan aynu maanta ku jirno nimankan isqarxinaya ee naftooda biimaynaya dagaal noocee baa lala geli karaa? Ma wasiir TikTok ka dhex ciyaaraya, ma nin aan ciidan soo marin, sarkaal aan ciidan soo marin, weligiiba soo marin ee waxa weeye xilka maalintiisa looga dhiibay shaqo ka bilaabay inuu mushaharkii askarta labaatan dollar ka goosto. Dagaalka noocee buu aqaanaa. Safiro, su'aal baan ku rabaa inaan ku dhex geliyo hal su'aal. Walaal aan dhamayo, dagaalka noocee buu taqaanee? Dagaalka walaal, dagaal waxa weeye ciidanku waa la tile, maasha allah ciidankeena quality wuu leeyahay, laakiinse hoggaankii baa ciidankeena ka dhintay. Hoggaan beenaan haysan, hoggaan khibran lama haysano, wasiir khibran lama haysano, ma haysano maxaanku yidhaahday saraakiishii khibradda lahaa dagaalami meesha. Madaxweyneheennu wuxuu ku keenay saraakiishan uu hadda keensaday, wuxuu ku keenay inuu ugu abaalgudo mushaarka inuu ugu abaalgudo, ee halkaa waxaa ka samaysaa madaxweyneheennu u keenay. Laakiinse madaxweyneheennu mu oran warniyaho dalkan yaa xorayn kara? ilaahow buu ahaado xasan sheikh tobanka la dhashay bay ahaadaan, oo haddii aqoonta leeyihin hadduu keeno wallahi lacdim waa qabali lahaanu. Laakiinse madaxweynuhu saaxiibkay baa beri maxaanku yidhaahdaa hebel ma taqaanaa maxaanku yidhaha twitterka ama media hebel wax ka yidhi, waxa weeye ila soo kaambeyn gareeyey baa shaqo u dhiibanaya. Madaxweyne sidatan xal maah, Al-Shabaab sidan dal looga xoreyn maayo. Laakiinse today waxaan aaminsanahay inuu isbedelayaan madaxweynuhu, waxbuu bedelay saraakiishii ciidanka, waxbuu ka bedelay maanta. Waan aaminsanahay inkastoo aanan nimanka taariikhdooda aan ahayn, laga yaabay sidii noocii hore inay yihiin, ma hayo taariikhdooda, xataa gobolladii kasoo jeedaan ma aqaano, laakiinse meesha kasoo jeedaan maxaan kara waxba igama geli. Aqoonta ay leeyihiin dagaal in lala galo argagixiso ama dagaal in la galo, aqoon intee la eg bay leeyihiin? Okay, ma niman mushaar xasan meesha ku naasnuujinayaa? Mise xasan wuxuu yidhi wardoorkan haddii kaa luntay sanad iyo lix bilood haddii kaa luntay, bal inta ku haldhay yay kaa lumin ummadda uga faa'iiday? Macquul? Laakiinse dagaaladii hore xaqiiqdii innaga ku jabnay, waxaynu ugu jabnay dagaalka dadkii aqoonta lahaa ee hogaaminayay may jirin. Xaggee ku aragtay ciidan intii meel la dejiyo isweer laga qabto oo meel wax loo mariyo la waayo oo meel saanad loo soo mariyo la waayo? Adduunka xaggee laga arkay? Lama arag adduunka. Safiiro hurmuudna loo dansado oo weliba laga goosto maxaanku yidhaahdaa iyo nashigii laga goosho, adduunka xaggee lagu arkay? Okay, qaladaad baa ku jira la dagaalanka Al-Shabaab ee khawaarijta, qaladaad baa ku jira. Weliba qaladaadku qaladaad way dhaafeen,
وقلدات لسكو محاكمتين كرو وقلدات لورن كرو وحاوي خيانة قرن اوكي تودي تراكيشي وو بدل ملعوين سان مقلي عن كوارك تويتر لفتي جيسو لكن سفيرة قلدات كمحوية هيدي قلدات دون ذات رعادات يا قلدات كسوري كوشي قيمها كوالتي سراكيل عيدن قدقال كان تقانا ملعوين وشغاو مدرسا قلدات كوشي قيمها محافة ميسا سراكيشي عيدن كوالتي قلهاي دقال كان تقاني شغاو مدرسا وحو شغاو مدرسا دلان أقوم بولاهي ميان قلدات هاي يا سفير سفير أبو أدون رالي وكوسة عنيه أباد الكوفر كلمي يقانو ولالكي أصو مهدسن أنا قاكلا نقانو عيدن كميش الجوغة ينكو هرجوغة هلوغة إيقايو سرقالك عم الطليها إيه وانين أرقق حسد علاقات لليه عيدن كلا ضدع لغو بحضرها ساسوان أي شكتان أنا وراء شمسة أنا تايو هربسن ويسن أوكي أوكي هلا نواضح ومتصوم عوي يدولي عبد القادر أنا كنت رأوك هذا إلى خير كسية إن نقول إحنا كهل لنا شغل عيد الله دري مش مك ميهين ده شغل كسر بحر كلا أنا جا هيرن من عيونها توتحدي أوكي من عيونها توتحدي أوكي من عيونه يسوق مجوتة ما محوي ما بال البولية محوي مدحوين وتوتوحدي تقالوا قطعت لكن عند الله شغينيسا قرب هيس تاقنا كوالتي ملاها حتى قول هيس وزيرة كوالتي ملاها حكومة ديس كوالتي ملاها مدحوين وسيدو يرى على الشباب بان الله تقال ربي سو كتا بمان وسو كتا مان مان ماركو هوري مدحوين بيسك الله تقال لنك على الشباب هاي اسكر ديسو تيادة دولة ديس نسيو ناكسان هو صور ديسو مركز وحبدا بينكو قولي سنينة وعنو كوكولي سنينة دولة النبذة وعنو كوكولي سنينة لانتقالنك على الشباب لكن مدعوينة توطيح اللي هادا الكوك رعسان داعي دولة النبذة وحاكمة تغاني توطوه يوكو موقن هادا انا هادا هادا توطيحته وان ما بتشوقه بطل كي وقربها انشوقه الشباب بلانتقال بيه مسكيكي تاقيري سي انوان عيدا هايسن معه إسرائيل هيسن معه كل حتى الدولة مسكين كيتاجيرشة هذا الكي يروح كوسو كوبيا هذا الكي يروح كوسو كوبيا ملح وين حتى الشيخ محمود هدي ودونه إن دلكو قوليشتو وينو كوالة تيجي الدولة إني ما دي سيسكرسها نوع والبهاتو أما ملتري هاهاتو أما هاهاتو معه كل هذا قلوا وسيرو سيرفيس ها هذا هاي كوالة تيجي هذا سكرسها وحكو دورتو ها تقانا ما حال قبان كرتا لكن سوى كل ناس نوچينيا سومالي وحو تاري ميسو صدن سنة سومالي كبر بر سنة هران وصعون ميسو آدو ببانسي أبادر أبو أضاء مهاتسن قبدا الدقاء أور جري إيه كدا دعدي إيه سوى قبصتي أيضا أوري سوى مرقع عن تتاقتي بعدين ضدك سيد اللوكل هوري أنا تقان أبادر وقبدا ساعة عن جعلالها إلا عن مقلنو ويلن هرو ما أركن. هذه سوق بصور الدقائق إذا تنحك حجنا كايك فرنت خي عبد الخالق. السلام عليكم ولا ريا دم أنت وهذا سلامي. سلام كديب. الحمد لله مشروع إيدهم كان لها هلا وطع ولا ريا ودم أنت وهذا سلامي سومالوين. سلام كديب. وطن وحن قفل بأرك تجيسة. لكن وحن قبعة غال كان. إنا سيدي هين اللو وشين أنا أقول أنا كرر الشيء إن سيدي هين بضانو أنا قام لها وحنا أقول الشيء إن ماشي على وحوي ده بضانو واحد أركز ها ده كاني هو كهية المديدين يقفلت بشران أو كهية مده وينه توتو حرتي ويلكيس توتو حرق وهذا تريه صدام كتوتو حتو فرنتو شجع تريه صدام كرت مخويه وضم بلح إثمان سنة شجع ولكي حتانك تريه هذا صدام كمج إسم مغل تريه صدام دون كحدان كو أرجع نتو فرن إيدم تغو أما فرن دجال تغو إسكو صوصورة يا لو ما بترجل وتشيس إلا أركلا برتاح تاعي وحكلا صهرتي حسن هدوه وإنه وحصه وحو كسحة وحوي وحكو هير حسن إنه فيري مركوري أنا ورت هدان أنا أقول نظيفة هاي لكن أن تبنتو وطو قف إنتي ناكما دعاو إيهوين يا مجلو وحي سنو جريدة وحن وطو وطو حصن أساق على الشباب كوطا وحن لليها شعب على دقاء لمايا أتوك حقا ما كدعنا ما دحضو إسك خلطت ميا الوعيارية بين ميا نسو شيقين
حقيقة قف وينو تابتو ما هن دجال وح الصومالية كصعدة إيه دب على دبر جوينيا ده كان اللي يريد يسال دبر جوينيا ما هن دجال وح الصعدة حقيقة والله إنه وح كدارن كراين صن كذا ثلاث دجال هين حسن لبوا مشين بكلية وحن لبوا مشين بكلية حسن حقيقة أنا وأنت هدف فيري حسن لبدا أرسنا وكلية وح وية ده كان بري وح دجال ما إيه وح حاجة وصعدة من يره ده اللي وياه أرا اللي يراد وخدم ليه إيه ده كان إنه بيعجي حسن أو indheena wax kale ku mashquulin ayo iyo waxaan soconay labada option weeye dagaalka wax laga leeyahay Soomaalida aan runta qaadato sideed banaan waxaan ahay dad sideeda banaan Soomaalida hadaan fiiriyo dad beenta jecel baana aad baan beenta u jecelahay iyo ruuxahda iyo waxa aan waxba ino tareen dad xaqiiqda ka iska inda tiro beenta iyo qiyaal rabay inuu ku noolaadaan waan dagaal ma ahan xasan dagaal ma socdo musuq ma soo dagaal buu sanu socon nidaam dawladeed buu sanu socon نمك أقول ليه شبابنا أسجل إن عيدك تاجين حسن هذا وح صحيه شباب أسجل إن عيدك تاجين وكوه ريسين ضد واحد كليه وحبه صح وكسره كذي ضاب عن وح لما قام شل ذهب نبلا ما قام لي يلا ما قام وحين وح الأولية تريح أيضا كلوك تحيل كلا قاري وح دم بيها أنا وح في موقع تين أسجل دوش لقى صاري أو إنك قاش عندك أو إنك سردونك أيضا كهرم فرمي ستجي وح أرجنا فرم والبا أو ما حصلت إلا غير حين أيوه waxaan aragnaa tariix ciidanka meesho tagaba inay isaga laftigiisa dagaal ka dhacay noor duglu tago wixii ciidanka way dalacsiinaya maanta ku tirwaati la weerar oo la baabiye waxa yaani gabeentan iska deen ilaahay ka cabsano ya rabbi rahman arurta dad baa dhalay dalkan maga iska dadku waa dadkeenii gudaniin baan waan jecelna hadalkay waan rabnaa inuu hagaago waan rabnaa cadawga ilaahay umada ka qabtay in ilaahayna dhaafiyo waan rabnaa laakiin si aan ku rabnaa ma rabnaa in arurteenu baabado ma rabnaa in mission kale wadanka la gariyo مش شن يتمن حرا عيدا كل جوا رأي كده ما هذا حدث إنها سقط طوريا دلك عيدا كانوا ويكف لنا ينحسن ما أنتوا عيدا كل جوا رأي عيدا كي تشوي إذا بعد كده رأي ميس كف لنا كوي اللي تري لقى يعني يكوي تشوي أدي ساعة ميس كف لنا عيدا كهد دلك ميس كف لنا ويكف لنا الشباب ويكف لنا عيدا كانوا أو تاجر هذي ما أنتي وحن قبها الشباب إن قبل الله دحيه وقوي قل بنانا كيس تاجر هاي وبنانا كل قديقلها هدي عيدا كهد فرح لقى قادرها diyaaradna taageer ilahay laakiin xasan ma rabo ciidan ma rabo inuu dagaal galo ee wuxuu rabaa inuu ciidan ka dhameeyo dalkan inuu biicgeeyo rabaa intaas ma nagu mashquulinaya beentii uu hadayna soo sheekeen xaqiiqda hal arbaaro ilahayna halaga cabsado ilahay uu noqdo caruurta maanay dad baa dharay xasan dagaal buu ku jiraa habar marba reer gurgiisoo fariisanaya aragnaa inuu qotob leeyahay baalti tuute waraabay tuute cabto shay wuxuu shay muhay waxaan salaamayaa walaalayaal yar weydiin sidaa in farfan ku din suuudiin dad ma santa walaal dad inta hadlay inta hadashay dad boonba soo cadsanaya in ayd kaan rabin inay hadlaan ka hada sara sara inta walaal yahay hoos yir isku dajiye waxa ku xigay ninka Cabdi Khaliq soo qos عبد القالق إنه هذا المرة أو ملاينا أمو مشغول سينه قف كي كيف قاعد أتقان إذا بادر هو عبد القالق أما إن شافعي ظاهر قف كي تسوق صنيع أنا قاعد أقرأ محمد عمي اللودي ها ها عبد القالق وأي مذا أو ملاينا هندي هي هذا كيف سنيس هاي هو دافع عبد القالق بسم الله والسلامة الباتين أبادري وكبارك الكلاء حثوم هذا وما ستهين نويه حاليا هلا عنوما ليا قضبة وهوينا درفت الشباب بوريكرو أرخيش حسدان صماليا دميس هرطا نحو ليا أفرطني صيالك بدنا فكرت ميش عن دماتون وحيدونا إن شباب الله لا لقى كورسلو تلكو صوهرو إن دماتنا دونين dabcan kuwa imaanayso arintaas iyada ah wax oo dheeleel ah hadaan dib ii celiyo horta markaa shabaab la diriray waa niman horta ka dhaqaale badan dawladda Soomaaliya la jiraa oo dhan ee dhaqaale badan oo miisaaniyad badan xaal sheegaa 400 milyan oo dollar inay sanadkii helaan Muqdisho ayay ku kooban tahay dawladda Soomaaliya ee la yaqaan laakiin dadka shabaab la jiraa min tuulo min tagmo min magaalo aysan cashuur ka qaadin ma jirto waxa la yaabaa dawladda Soomaaliya waxa la yaabaa inay cashuurta ay qaadayso inay si jilaac u qaato
وقفك الصومالي يوصل عبسن لكن قفك الشباب كأي وصو درتيني عشر وكقاضو مسك يوصو درتو هل ساعك بعد الجواب تيدو هلا هلا يسا شباب وقلينا يعني ما هو بأجو أي جوان قضب كاللباد أرنتانو دررت شبابي ودولتا أي حتى كسعو لبدا ما أبو الهير شباريو تلمون حيثلايا هاي سعبنا وحاولاي وليبا ماشو عن سمريبا والو فشل مي فشل وين أنا كالصعبة شرية قدن بيسي إلا شن كدمو ووين ولا قبصدا على يبحي وإذا موضع يكبحين وحايدين عن إنسي شايا لو سمريب إيو شباب وحابا أمان إحيو مدحويناها تبور يدا إلا مديسة إي شباب وإسمو خلان واحد نفيسة واحد إيدنا قد حي مترتعا ولا يبلاو because of ciidamadii u dhaxeeyay macuusley iyo wixii la abuurayo maalmahaan 6 milyan oo milyan oo dollar lagu cunay oo madaxweynaha laga qaadanay waa yani waa bixin minna waxa ku laabta qurceel minna ku dhusmareeb himaadeen maanta u dabeysay waxa ajeeb ah waxa leenahay madaxweynuhu furinta jooga madaxweynuhu wuxuu wataa dhar military ah maanta u dabeysay madaxweynuhu laami ku yaala oo sumareeb madaxtooyadu ku wareegay asoo shaatiis ku alwato wiilkiisa la socdo laga duubay waxa la yiraahdo aaladan la yiraahdo TikTok waxaan leenahay waa madaxweynuhu waa furinta jooga iyo wuxuu kan hayaa boqolaal wiil oo dhimanaya iyo wuxuu hayaa waxa la yiraahdo dadaalka ugu weyn ee Afrika socdo uu hayaa waa ninka si qoslaayo laami ku socdo yani faraxsan wiilkiisa la sheekaysanayo ayo wiilal badan oo Soomaaliyeed ay dhimanayaan dhimashadu waa la dhimanaa laakiin seel ugu dhimanaa waa mas'uuliyad xumo dayac iyo wixii dacayna aan laga hal oo warbaahintii iyo wixii ka hadlayna af qabto liiraad af qawaarijiyo waxyaalaha soo bixiyo waxaas leeyahay waxaan rabnaa inaan yani noqon dad oo shaa caadifi ah oo aanan laablaca aanan u hadal dalkeena waxaan rabnaa inuu ka badbaado arinta Afghanistan ka dhacday diyaaradii la ligiyay arintaas halis ah way soo socotaa ama soomi atmis waxa la yiraahdaa Soomaaliya waxa baxayaan December waxa la yiraahdaa waxa fariimaha loo soo qoray shaqaalaha qaramada midoobay iyo dhamaan Yurub ee ka shaqeeya xamar iyo Ismaayil iyo waxa leedahay ka soo baxa Nairobi imaada diba loo shaqaalaysiiyay xafiisadii Nairobi ku yaalay qaramada midoobay lehede 2017 kii la xiray diba loo furay sababo amni dartood horta dalka aan ka hadlayno waa leenahay waa la badbaadinayo madaxweyne Xasan Ruto joogay madaxweyne Xasan military dar military wataa iyo sabar iyo dhacdac iyo gabadheeda iyo wiilkiisa baabuur ka furaaya iyo waxaas horta dalka aan ka hadlayno arintaas waa hadii aan ka hadlayno arimihii bulshada iyo dawladnimadina shalay u dabeysay dina cafintii fashil ku dhawdahay shir ka socda Nairobi sida wararka ku helaayo nin xildhibaan ay ishee oo wada nin xildhibaan oo xogaalo maaliyadda irmaha dhaqaalaha bartay Nairobi shir ka socda shan maalmo dawladda Soomaaliya waxa loo keyay warqad cad ku qoreen inaysan ku fashin baayaan oo aysan xal u hayn dowlad kamida dowladii din caafintana ay ka baxeen oo ka laabteen din caafinta waxaana la sheeday xalku wuxuu jiraa la yiri 24 bilood inaad soo gudbisaan wixii ay ku shaqeyn lahaydeen hababkii iyo miisaaniyadda aad dalka ku hoggaamin lahayd inaad soo gudbisaan maatu soo gudbinaayo shirka soo dhamaanayo arbaca weli xog fiican kama helin oo caawa raba inaan raadiyo dabcan waxba laba imaanayaan oo dabcan madaxweyne Xasan iyo xaalad sheegay ay wasiirku in isan telefoonada kala dhigin oo ay isla hadlayeen maato dhan dabcan talaa ku cadaatay madaxweynuhu 6 milyan oo doolarna meesha ku cunay Soomaareeb ahayd intana waxa leeyahay caafintu khaliis ku jirtaa Xamse Cabdi Bare iyo hay'ada caalamiga ah meesha ay ku sugayaan oo Mareykan iyo ay ku sugayaan marka dalku allaha noo badbaadiyo caadifi in loo hadlo ma fiicno dhammaanteena jecel in aynu dalka shabaab ka badbaadsano kuwa dhahay af khawaarij iyo af shabaab iyo waa kuwii allaga fiirsan waa allaga joogsan waayo ciidamadii ay yiraahdeen wax caalam dhihin oo yacni ummad aysan ku hadal oo ahayd ciidda Soomaaliyeed waa la iibsaday ciidda Soomaaliyeed ee Ethiopiana laga iibsaday bal waxa ka hadlaya waa qof shacab ma aha ma qof fusir ma aha waa nin madaxweyne soo noqday musharax ahaa madaxweyne jamhuuriyad ahaa haddana ah horta saas waa haddii maanta ka waran la dhihi lahaa maxaa cadla farmaajo dhooxo jooga maanta warbaahinta soo fadhiisan la u dhihi lahaa
madaxweyne xasan ciidamadii shabaabu ka iibiyey wuu iibsaday wuu haligaya see noqon lahayd dareenka soomaalida see noqon lahaya waxba ma dheera balse ethoobiyaana ka daran shabaab waa dad soomaaliyeedba oo loo jeedo laakiin ethoobiyaana laga iibsaday waa la iibsaday si cad ah xitaa aan reelkelin laga bixin oo bablig ah oo madaxweynihii iyo dowladdii markaas jirta inaysan reelkelin aysan siin quluunkan hadda jooga walaalayaalo anugu dee dabcan ma xumaanayno wixii aan ugu samaysan kuma sameynayno laakiin waxaan leenahay dalka aynu badbaadsanno si waaqici ah oo aqoon ah oo macquul ah oo qalbiyadda aan laga hadlin qofku sideedaba qalbiyad inuu ka hadlo waa qalad si maskixiin loo hadlo oo aqoon ah waa maasatiin aad iyo aad umaqsan tahay cabdikhaalid si wanaagsan ula hadasho ku socon daawa asalaamu calaykum maasha allah horta si fiican u dhego wiilkan laakiin dad waxaa jiro maxaa dhihi jiray dhegalay wax maqal a jiraan dad saas ani xaqiiqadii waxaan u arkaa xasan haddaan ka hadlo waa dhacday in la doortay laakiin yaa doortay waa niman tuuge xildhibaano oo siday ku yimaadeen la ogaa ayaad doorteen dagaal uu ku jiraa oo waa ka daacad aniga waa diida taas waxaa waaye waa been waxaan ognahay galmudug hadda inuu dagaal ka socdo oo la isdagaalo yaa isdagaalaya saleeb abargeder iyo siiba saleebaan iyo mareexan xasan waxaa u aqaanaa ani inuu yahay dabshida isku dire kala dire inuu yahay shabaabna inuusan la dagaalin xaqiiqada markii la rabo waaye waa ninka shalay haddawaaba la sheegay waxyaalo badanaa laga hadlay taagnaa la ogaa wixii ka dhacayay beesha lixaad uurdaayey u gurguuranayey oo diidayey waddanka in xataa doorasho laga qabto laakiin nasiib wanaag dowladda markaas joogtay inay ku adkaysatay in madaxweyne madaxweyne bedelo xildhibaan xildhibaano bedelo baarlamaan gudoomiyena gudoomiye bedelo alxamdulillah way dhacday taas laakiin nasiib darra waxaa dhacday inuu isaga noqdo aniga xaqiiqda markaan ka hadlo markaan fiiriyey soomaaliya si dhan kasta u fiiriyey ani xasan waxaan u aqaanaa inuusan rabin soomaali ama dowladnimo inuusan rabin haddana waaba ogtiin qof kastaa og east africana lagu wadaa in lagu daro november waa tana haduu ilaah yiraahdo annagoo maanta baddaas aragna haysano khayraadkaas maasha allah ilaahay na siiyo nagu manaystay annagoo dhan haddii laisku dardara xataa 30 million aana gaaraynin haddana intaas 400 million inala dhex geeyo waa qalad weyn marka waxyaalo badan oo waxaa fiican dadka soomaaliyeed inay ka hadlaan ama ka baraarugaan ama ay fiiriyaan ayaa fiican maanta waa maanta laakiin berri hadday ku seegto waa ku dhammaatay runtii in laga hadlaa fiican aniga waxaa waaye warka masii wadwadi karo runtii waxaa waaye dadka qaarkood waxaa u maleysaa meelbay ku socdaan laakiin ayagay u taallaa ana shaqadayda maantaas ayagay ilaahooda ku xisaabtamaayo xamarna waa loo jeedaa maanta wallahi inaana been sheegayn ana xamar dadkaygaa buuxo ila dhashay abaryaashii abtiyaashii kulli xamaray buuxaan waxaa lagu leeyahay dadka beerka iyo dhulka gaajo darteeda lacag la-aan darkeeda basaarad ayaa ka jirta dalkii waa xaqiiq waaye qof igu beenin kara malaan maxaa keenay waxaa waaye dhibka ka jira waaye dalka xasan muxuu uga baaqday inuu tago amerika oo ka qayb galo shirka waa ku dhici waaye sababta waxaa uga horeeya beesha jareer weyn dhibka u geystay inay ku madhaanbaxaan ayaa uga horreeyey saas daraaddeed uga baaqdo u diray ninkan ra-iisul wasaare laakiin insha allah asagana kama baaqan doono oo 23 ayuu rabaa inuu hadlo haduu ilaah yiraasaan jeclahay oo amal waa maalin isniina laakiin war jiraa bax kaaruu imaanayaa annaga marka waxaa waaye afkana lama qaban karo insha allah waa soo jeednaa waana si wax kastana waa u jeednaa marka walaalayaalo waa idin soo celiyey waana mahadsantihiin intaay dhegaysateen asalaamu calaykum